halkani waa briishka weyn ee isku xidha caasimadda magaalada Hargeysa oo dhisan in ka badan 100 sanadood waana halbowlaha isku xidhka ay bulshada kala duwan ay u kala goosheysa qaybaha caasimadda Hargeysa ay iskaga gudubto maalmihii ugu dambeeyayna waxaa laga deerinayaa xaaladda briishkani oo mid ka mid ah lagu ku taagan yahay oo dhulka u qudmeen taasoo kalifi karta inuu dhaawac soo gaadho briishkani keeni kara inay kala goodo qaybaha isu socodka caasimadda Hargeysa intii aanu goobta ku sugnayna waxaanu ku urgalay xaaladda briishkani intaa ka bacdina waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka muruqmaalka ee ku sugan agagaarka briishka caasimadda Hargeysa iyagoo arrintan ka deeriyay waxay baaqyo kala duwan u direen dawladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda hawlaha guud oo arrimahan ku shaqo leh iyagoo ka hadlayna waxay yiraahdeen lugaha briishka ee imika ay cagafta ku aasaasayaan waa sakaara xaar muuqda aasaastaadii niis waxba ka qaban mayso barraa daad ku qaadaya annaga hoos taagnayn ilaa taariikhdii la taagay tani makay wadwadaan waa maayamshi gaabiyan iyadoo la soo dhigo oo sabad hagaagsan la dhigo ayay meesha wax ka qabanaysa laakiin waxaan imakay wadwadaan waa sakaara xaar muuqda aasaastaadii waa hooyo igu noqo dowladaha hoose iyo cidda ka mas-uulka ah xukuumaddu waxba ka qaban mayse meel walba saasay lugooyada ay u wadwadaanun dadkuna runta ayuunbaa lawla kale masuugaya gambo loo qaban maayo meeshan briishku markii hore lug buu ka dhaawacnaa lugtii labaadna saaka waa laga dhaawacay soomaalidu waxay ku mahmaadaa sakaaro xaar muuqmuqda aastaa haddii wax loo qabanayo briishka in gebiya lagu soo xidho oo sida macnahan macno ka bedelan loogu sameeyo ayaa habboon maanta laakiin briishka waa la sii dhaawacay dhanka kale waxaan isku dayn in arrintani wax ka weydiino mas-uuliyiinta wasaaradda hawlaha guud balse gebi ahaanba arrintaasi oo shaqadoodu ahayd way ka gaabsadeen si kastaba ahaatee haddii xaaladda briishku sidani ku sii socoto waxay keeni kartaa burbur soo gaadha briishka iyo isku xidhka caasimadda Hargeysa dhanka kale waxaan isku dayn in arrintani wax ka weydiino wasaaradda hawlaha guud oo shaqadeeda tahay arrimahani ismaan axmed ismaan telefishinka star magaalada Hargeysa